kama soo qaad waxaad isticmaashaa TikTok. Macnaha waxa lagu yiri views ayaad waxa ku bedelataa. Macnaha ama viral inuu videogaaga noqdo ayaa waxa lagu yiri waxaad ku bedelataa xabsi 6 bilood, sanad 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano ilaa intee xabsi aad ku bedelan lahayd. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان صاحب شرفت بدن سودا هذا مركل كسودا هذا مقال كله ولكن صاحب كله عندما نسوي جنر كوسو برو مركله وحن ذلنا يكون مسنتي سد مرو بعد الله سبحانه مقال هذا جنر كسودينه سد الله كرينا سام شير كرينا سان هدية تقف جنر كاتو كسو بيرة إنه وعسو بحن كلنا هاي سودو okay ana waxaan dhana marka aan ugu jirno barnaamijyadeeni oo yaani aan ku soo gudbinay inay sheekooyinka ama waxyaabaha ee la yaab kale ee adduunka ka dhaco ayaa hadana sidoo kale dee barnaamijkeena kalena asna aan banaanka soo caneenana dhinacan ka soo gelinayna shaqadan waxay dhacday 2022ka waxayna ka dhacday dalka Morocco gaar ahaan Casablanca. Okay, muqaalkii kan koray wuxuu ahaa nin de views dirtiisa noloshiisa qaab ay ahayd ka bedelay oo yaani qaabka kale oo aan aragnay oo waalid ah macnaha markaasii ee la tagtay. Kulay dad badan ama waxyaabo badan way jiraan oo yaani internet ama views dirtiisa ama like dirtiisa yaani dhan TikTok dhan yaani gabi ahaanba dhan walba social media darteedana markaasii loo sameeyo. Okay, hadda dhacdadan sida hordhaca iyo marka title-ka aad ku soo aragteen waxay ku saabsan tahay TikTok. Hadaba ninkan muxuu sameeyay marka? Ninkan wuxuu sameeyay isagoo kaashanaya laba saaxiibadiisa ah ayaa waxa uu xiray ama uu bulagreeyay wada uu marayo Trump. Yani waxa uu soo qaatay miisaska yar ee ma aragtay la kala furan karo, waxa uu soo qaatay kursi, kadibna wadadii uu Trump ka maraayay ayuu dhigtay Trumpkii inuu istaago markaasii uu ku qasbanaaday. Trumpka qofkii aan aqoonin waxa uu sameysan yahay qaab ahaan sida trainka oo kale, yani waa trainkii oo yar adiga, macnaha ma ahan trainka weyn oo wadanka wadan isaga goosho yani aadka u dheereeya, ma ahan, waa train yar oo ma aragtid magaalo gudaheeda oo kale meelahaasi ka shaqeeyo oo public transport loo isticmaalo. Dhulka uu maraayana yani waxay ka siman yihiin ama isaga eg yihiin sida kan trainka weynka oo kale, mararka qaarna yani dhulka wadada loo sameeyay uu maraa, mararka qaarna yani tunnelada hoos oo loona yaqaano metro ayuu maraa, ma ahan sida trainka oo kale isagoona la gaarin meesha uu istaagi lahaa haddii oo ma aragtid actis ay wax soo maraan uusan istaagi karin oo wixii uu burburinayo ma ahan kan. Marka waa la joojin karaa qofku wadaha ka ah wuu joojin karaa midkani, laakiin sida tareenka weyn oo kale ma ahan. Marka haba ahaatee ninkan isagoo kaashanayo laba saaxiibadiisa ayaa waxa uu si ulkac ah u sameeyay inuu hor fariisto tareenkaas. Ninkan maxaa uga dambeeyay heetaas? Waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xirayna muxuu dhihi karaa? Yaani dad dhan oo socday oo wada dhan uu gaadiid maraayay ayaa waxa markaasi meeshaas uu ka galay in TikTok video haduu ka sameeyo isagoo yaani qaabka sameynaya oo kale inuu videogaas uu noqonay viral. Haye, laakiin maxay dhacshay? In la qabto oo la xiro oo welibana lagu xukumo 3 sano oo xariga. Marka kaliis ma ahan waxa la xukumay, sidoo kale waxa la xukumay labada nin ee kale ayagana waxa lagu xukumay 2 sano iyo 2 sano. Marka hadu wiilkaasi iyo weliba xulafadiisa
يعني سدح سنة أو حركة هي ولا بدي كلامنا الله ولا وصلنا إلى الحكومة يعني معناها ما أوقع عن معناها رانتي أنا جو حنبديه لها بأنت سواب الوير معناه أنت هسكب هذا نهيه دين لوجا ديجا سبته هذا وحاس كل حمل ماي معناه ضدك وحاس كده حقسمي أنت رادين عيان وح أي عام كنا غضان أما ضدك أصاب بنديجان يعني والب والي لا سجس يداي سنة يو أنت وحيابه كلو أساسي أما ضدك إسلا الله عيان إن ده إن لقوا عيارة أو كلا إنه نخده غير مسؤولني ما أما يعني قابدرة أو إن عاسي جاريسه ده وحوا وحلاو ده جميل جدا يعني مررك قارو حواي والده مد بماله يكون يبتها هذا ده كسب حلقية بقى ماشي سي هالمركو ما صار لأنه حلقية بقى وحياب بدن كلا أولاد داي إن جيران أو وليه إيه شو سميين مركا حتى لقية بقى دي تحسن لودين لها ما أنت كلا يعني ما ركت ده البارد جذها أنت أقولان ديارات سعنا إذا مرسم مركا كعرب تأكله هاست هذا إنه سكولي كان اوكي لما انتوا ما سنتين انتوا مقال كان دعوتنا ان شاء الله انتوا مقال كانوا كل من دونا وحين ذكي تجايا ابدا.